I am metahuman. Gadaha waaweyn ee dunida waxa ay si xool ah loolan xoogane ugu jiraan dhisitaanka dunida metaverse. Sida la wada ogyahay, dunidani qiyaaliga ee metaverse waxa ay ka weyn tahay sida dadka badankoodi ay u maleeyaan. Ma aha duni la taaban karo, balse wax badan oo ka mid ah dunidaasi waxay u dhigmaan dunidani fiisikaalka ee xaqiiqada. Waayadii u dambeysay xooliya dadku waxa ay u maalgashanayaan dunidani metaverse. Waayo mustaqbalka waxaa la ogyahay faa'iido badan in dunidani ay ka soo noqon doonto. Shirkado badan hadda waxa ay ku guda jiraan samaynta agabyada dunidaasi dadku ay ku isticmaali lahaayeen. Waxa xaqiiqa haddii metaverse teknolojiyada oo dhan ay u gudubto, laazim waxaa loo baahnaan doonaa waxyaabo badan oo lacag laga sameeyo. Asal ahaan dunidani metaverse sanadyadii u dambeeyey oo dhan ayay socotay ka shaqaynteedii, balse shirkadda Facebooka markii ay ku dhawaaqday in kambani meta ay u gudbi doonto, waxaa si xooli ah u soo ifbaxay dadaalada shirkadaha qaarkood dunidani metaverse ay ka wadaan. Hubaal waxaa ah qof walbo innaga mid ah ee nasiib u hela in internetkaas uu isticmaalo avatar muuqaal oo isaga u gaar ah oo fotokoobigiisi in uu yeelan doono, waxaana la oran doonaa metahuman. I am metahuman. Waa bani aadam casri ah oo adiga kaa tarjumayo. Haddii aad dhimato, xitaa fotokoobigaadii ayaa asxaabtaadii la sii joogi doonaa. Asxaabta aad internetka ku taqaanana wax tacsi la dhaho iyo wax muug la dhaha oo dhan midna lama ay kulmi doonaan. Haddii aad la yaaban tahay tanina, waxaa dhowaan lagu sameeyey hooyo South Koreana oo gabadheedii 2016 dhimatay. Shirkad qaas ah ayaa waxa ay go'aan ku gaartay sanadkii la soo dhaafay in hooyadani ay ka farxiso. Hadiyad cajiiba oo aanan la filanin ayay hooyadani u soo diyaariyeen. 8 bilood ayuu kambanigani ka shaqeynayay diyaarinta hadiyadani. Kambanigani waxa uu ogaa maamadani in gabadheedii aatay u jecleed, qalbigeeduna in weli uusan ka go'in. Si lama filaana maalintii abaalmarinta markii la gaaray, waxaa maamadii lagu casuumay istuudiyo. Istuudiyihii markay imaaday maamadii waxaa loo xiray ookiyaal VR ah. Sida qof beer dhex socdo oo kale muuqaal horay maamada iyo gabadha beer ay ku wada galeen, muuqaalkaasi oo kombiyuutar lagu sameeyey ayaa dib loogu muujiyey. Hooyadii markay ookiyaalkani xiratay oo hindarteedii gabadheedii oo waxaa ka soo horbaxday ordaysa oo hadlaysa sida in ay hab siinayso oo kale qof nool ah oo kale ayay la noqotay. Muuqaalkani markii meediyaha lala wadaagay, qof walba oo daawaday ayaa la qiimooday. Tanina waxa ay tusaale u noqotay ama loo dhigay qofkii dhintaa in si qiyaali ah loo soo noolayn karo, si qiyaali ahna in qofka aad ula sheekaysan karto. Qisadanise kuma koobna hooyadani South Koreanka oo keliya, maantaba applicationa badan oo sidani muuqaalo loogu taqliidin kara ayaa jira. Haddaba innaga oo ku socona muuqaalka hooyadani iyo gabadheedii, waxaa isweydiin mudan dhowr su'aalood. Talow, hooyadani gabadheedii ma dareemaysaa in ay taabatay? Sidoo kale gabadhani qiyaaliga ee kombiyuutarka lagu sameeyey ee xaqiiqadana laga dhigay, sida qof bani aadam oo xaqiiqa ah oo kale miyay u hadli kartaa? Labadani su'aalood jawaabtoodii waa haa, laakiin si faahfaahsan muuqaalkani dabayaaqadiisii ayaad ku amki doontaa. Wax walbo inagu aan naqaana maanta tiknoolojiyada gebigeedii waa la bedeli doonaa. Shirkadaha waaweynse maanta si aanan caadi ahayn si xooliya iyo dunidani dhisitaankeedii uga shaqaynayaan. Dabcan wax walibana kuma ay koobnaan doonaan ookiyaalo la xirtay oo keliya, waayo ookiyaalayaasha VR-ka keliya dunidani qiyaaliga ayuu qofku arkayaa un mooye dhaqdhaqaaq inuu ku sameeyey dunidaasi, ama qof uu salaamo, ama in qofka meel uu seexdo, ama shay ficil la xiriira dunidaasi haddii uu ku sameeyo sida xaqiiqada ee la taaban karma uu dareemayo. Probleemku ugu weynna halkani ayuu ka taagan yahay. Muxtamalan adiga kaba soo qaad in aad doonayso saaxiibkaadii metaverse kugula jira in aad salaanto, laakiin sida dhabta gacantaadii
مدنا مس صاحب كادي واي صاحب كادي وامد قيالي او متفرنسا اديغونا وحا لغبا الا قدرمسيو دغين كحقيقه السلانتا اما واحد دونيسا ان ادبالتو اديغ او قولكادي كدحجو اما اديغ او سريرتادي ساغان سوقت قلماها ان ادغنتي دغين كقاسكا اي دباشا هذا قضب كني وقضب كأس أس قوة مقال كني مانتا وحا إيمان دونا قلب يو أمدق وقاسا سيدة غلوفيسكا أو دوني ذني لو استعماله ملكي لها شنكة دا فيسبوكا قلب يذني وقاسكا دوني ذني متافيرس إيادو تجابة غلوفيس أيو سو بندغي غلوفيس كني أمدقا دوني ذني متافيرس اللو حنطو قفك وحا أي كعاوينيان درينك الصحضاه إي دوني ذا سي إن قفك أو دريمو يعني waxaad ku fakartaa casriga singularity-ga oo kale internet-ka ashyada makiinadaha iyo dadkaba heer aanan la kala garan karin in ay mid yihiin oo kale ay u shaqeyn doonaan saaxiibkaadii Mareykanka jooga ayaa Muqdisho laga yaabaa dunida metaverse inuu u soo dalxiistago aqoonyahanada qaankood waxa ay hadda ku doodayaan academics-yahanadu su'aalo ah qof saxaraha Liibi ka shaqeynaya hadii internet-kani uu helo laas gaasna dabaal uu aado halka sidee ayuu shaqadiisi uu ku soo haleeli karaa dadku sidee ayaa xilliga loo maamuli doonaa qanaacadu sidee dadku ma ku yaraan doonta kuwani waa qaar ka mid ah su'aalo aad u adag oo waqti xaadinkan aanan laga jawaabi karin waayo qofka internetkan marka uu gudagalo adduunka oo dhan meel walba uu doono ayuu tagi karaa dabcan meel walba internet uu gaaro haddaba qof walbo inaga mid ah muuqaal isaga oo kale oo fotokoobigiisi MetaHuman ayuu ku qasban yahay inuu sameysto MetaHuman banka lagu leeyahay waxaad ku fakartaa karakterada sida filimanta qiyaaliga oo kale filimanta gaar ahaan kuwa istuudiyaha kombiyuutarka lagu dhex sameeyo tomorrow dadka waaweyn xayawaanada ama waxyaabahan qiyaaliga ee filimanta kombiyuutarka lagu sameeyo hadba waxaa loo nashqadeeyaa si waafaqsan filimka laakiin MetaHuman waa uu ka duwanaan doonaa filimantani ma noqon doono sida Avatar meel iska yaala bani aadam adiga kula socda oo dhaqdhaqaaqa ayuu noqon doonaa yacni adiga oo xaqiiqo oo hebel ah waxaa sidoo kale la abuuri doonaa mid kale oo feega oo adiga aanan ka duwanayn sida mataanahaadii I am MetaHuman You create the narrative I am MetaHuman shirkadaha ugu dhaqdhaqaaqa badan arintani hadda waa shirkada Unreal Engine. Initial spark for the MetaHuman idea was just the fascination with digital characters in CG. To us, digital humans are something magical even, and you know, infinitely complicated. Modelo cusub oo bani aadam aanan jirin lagu sameyn karo ayay shirkadani soo bandhigtay. Waagii hore waxyaabahani ama filimanta noocan oo kale ah dadka qiyaaliga sanado badan ayay ku qaadan jirtay sameyntoodii. Sida qof walba ogyahay filimantani iyo kuwa kartoonada ahba waa kuwa ugu dhibka badan in la soo saaro inkastoo hadda wax badan isbedeleen laakiin xooliga dunidani metaverse waxa ay sii fududeysay in qofka uu samaysan karo nooca ama karaktanka uu rabo ilaa heer qofka fotokoobigiisii uu ka samaysto suniyaasha faruuraha wajiga timaha meel walbo si xasaasi ah iyada oo loo xisaabi ayuu qofka maktabadani uu ka dhex samaysan karaa karaktaradani kombiyuutarka kaaga muuqda ee bani aadamka u eg sida xaqiiqada waa dad aanan jirin si kastoo dadka badankood ay ugu maleeyaan sawirada dad xaqiiq ah inay yihiin waa suuqada feeg ah oo kombiyuutar lagu sameeyay waxyaabaha noocan oo kale ahna inta badan internetka madow iyo falalka dambiyada ayaa loo adeegsadaa si aanay dambi baaqayaasha qofka u soo qabanin muuqaal been ah oo aanan jirin ayuu qofka sidani kombiyuutar ugu sameeyaa kadibna qofka hadal caadi ah oo isla kombiyuutarka ayuu saaraa nasiib darro muuqaalka halkani ka hadlayo dadka badankoodii marka ay arkaan dambiilaha waxa ay moodaan qofka shaashada ka muuqda laakiin adduunka oo dhan haddii laga raadiyo qof noocaasi oo kale ahba ma jiro Hello, I'm Siren, and I'm a digital human.
si kastoo waxyaabahani sameyntoodii aad ay u dhib badnaayeen hadda waa la fududeeyey. Kaaratiradani cusub ee metahumanka hadda waxay u baahan yihiin oo keliya internet, iyaga ayaaba diyaar u ah in ay noqdaan adiga fotokoobigaadii. Laga soo bilaabo dhaqdhaqaaqa faruurahaadii indha isku qabashadaadii, wax ay kaaga duwanaan doonaan haba yaraatee ma jirto. Laga yaabee in ay kugu adkaato baratikaal ahaan waxyaabaha aan kuu soo sheegay in maskaxdaadii aad ku suuraysato. Laba sano maanta ka hor, Doug Hubbell, nin loo yaqaano oo hadda shirkadda Facebook ka shaqeeya, ayaa tiit waxa uu ku soo bandhigay arrin la yaab leh oo la xiriirta bani aadamka dijitaalka ah. Inkastoo tiknoolajiyadu sidii loo baahnaa weli aysan u horumarin, waxa uu xirtay qalab sida kuu muuqata, kadibna ilays qaas ah oo loogu talagalay ayuu qaabkani wejigiisu ugu xirtay. Kadibna isaga oo sidani ah oo meel taagan oo dadka khudbad u soo jeedinayo ayuu dhowr bani aadam oo kala duwan u iska dhigay. Sida asalka ee kuu muuqata, Doug Hubbell waxa uu taagan yahay masraxa isla fotokoobigiisii oo feega, balse midab kale loo yeelayna shaashadda kale ayuu ka muuqdaa. Habka hadalka, dhaqdhaqaaqa faruuraha, indhaha waxba iskagama ay duwano. Haddii uu rabana qof kale ama karakter taqliidi oo been ah ayuu ka dhigan karaa. Isku dhar ma ay wataan, haddana waa dad la moodo sida carabkiisii in ay la socdaan oo kale qaabka dhaqdhaqaaqiisii. Haddii muuqaalkani feega lagu soo duubo, dadka sid ay u badan yihiin ma ay kala aqoonsan karaan midka xaqiiqada iyo midka fotokoobiga ah. Waayo hal qof ayaa abooda in dhowr bani aadam oo kala duwan uu iska dhigo, isaga oo qolkiisii ku jiro ayaa waxa uu taqliidin karaa sida in konferansi ama meel xaflad ka jirta in khudbad uu ka soo jeedinayo. Haddaba muuqaalkani waxa uu ahaa laba sano ka hor. Maanta seenban xalad ka horbansan tani ayaa loo gudbay. Muhiim ma aha in qofka wejigiisii nalal ama qalab inuu ku shido sida shirkadani Unreal Engine-ka oo kale. Modeelo bani aadam oo nidaamkani loo sameeyey ayuu qof walbo mustaqbalka u yeelan doonaa. Muuqaaladanise sida wejigaadii xaqiiqada ah, jirkaadii sida uu yahay isaga oo waxba aanan ka duwanayn ayaad kombiyuutarka ku samaysan kartaa. Muhiim xitaa ma aha xirfad iyo aqoon dheer inaad u lahaato. Sidani dadku marka ay lamaanahoodii kombiyuutarka ee fotokoobiga noqon lahaa marka ay ku samaystaan dunidani qiyaaliga ee metaverse, isdhexgalkoodii aad ayuu u sahlanaan doonaa. Kaaragtanadani xaqiiqada aanan ku dhisnayn ee metahumanka xitaa waxaa loo isticmaali karaa nidaam kale. Waxaa la dhahaa haddii aad ballan leedahay balse suuqa ama meel aanan munaasab ahayn xilliga aad ku sugan tahay, ballantaasi zoomka ayaad kaga qaybgali kartaa. Adiga maadaama meel buuq badan aad joogto ama meel munaasab aanan ahayn, saaxiibkaadii fotokoobiga ee metahuman ayaa shirkaasi kaaga qaybgali doona. Kow, waa inaad metahuman aad kicisaa. Dabcan kicintu ma aha sida qof hurdo laga toosinay oo kale, waa inaad bongaram ahaan u shidaa. Kadibna adiga oo suuqaadii iska jooga ama xitaa adiga oo suuli isaga dhex jiro ayaa shir weyn oo madaxay isugu imaadeen ayaad ka qaybgali kartaa. Muuqaalkaadii xaqiiqada, yacni adiga oo qolkaadii isaga jiro ama meel buuq badan ku dhex sugan, saaxiibkaadii metahuman ayaa muuqaalkaadii dhabtaa u soo gudbinaysaa, isaguna shakligiisii toosnaa dhankiisii quruxda badnaa ayuu khudbaddaas uga qaybgali doonaa. Sida Doug Hubbell uu sameeyey oo kale, waxaa loo malayn doonaa in adiga aad khudbeynayso. Asal ahaan adiga ayaa khudbeynayo, laakiin dadku adiga kuma ay anqiyaan. Saaxiibkaadii fotokoobiga ee aanan lagaa garan karin ee metahuman ayay dadku anqiyaan. Tanna tusaalooyin badan ayaaba maanta xitaa bani aadamka dijitaalka laga sameeyey. Xaqiiqdii adduunka si xool yah oo aanan la dareemsanayn ayuu isku bedelayaa. Adiga oo keliya ayaa noqon kara 10 qofood, luuqado qalaad oo kala duwan ayaad hal mar ku wada hadli kartaa. Adiga oo tiknoolajiyadani ka faa'iideysanaya, waxaad ku fikirtaa adiga oo aniga ila hadlayo isla xaaladda aad ila hadlayso, dalxiis ayaad adduun kale u joogtaa. Isla xaaladdaasina waxaa laga yaabaa xaflad waddan kale ka dhacaysa inaad ku casuuman tahay. Qof walbo halka aad u dirto ama saaxiibadaadii metahumanka ee fotokoobigaadii ah dunida daafaheedii halka ay aadaan,
gadaal dambe ayaad ku ogaan doontaa wixii aad soo samayseen. muxtamalan doodaha mustaqbalka imaan doona qaar ka mid ah waxa ay noqon doonaan qof bani aadam ee xaqiiqa ah. haddii dhowr bani aadam oo kala duwan uu iska dhigo adduunka daafihiisuna qaladaad uu ka sameeyo, ma qofka fatakoobiga ayaa la ciqaabi doonaa ama qofka xaqiiqada ee bani aadamka ayaa la ciqaabi doonaa? inkastoo waqti xaadirkani doodaha aysan jirin, waa mustaqbalka doodaha dhanka cadaaladda iyo maxkamadaha aad looga doogi doono. daa'ima sida saxda adiga ayaa xaqiiqo noqonaya, laakiin saaxiibadaadii ma tahay yuumanka sida aad rabto ayaa dunida qiyaaliga ugu dhex adeegsan kartaa. bani aadamku waxa uu ku sii socdaa marxalad ay adkaan doonto dadka xilliga dhashta in ay kala saari waayaan maxaa xaqiiqa, maxaa sabeena. jiil gebi ahaanba innaga inaga duwan ayaa mustaqbalka imaan doona. tiknoolojiyaduna qaabkani ayaa loo horumarinayaa. dabcan sida wax walbay u leeyihiin qayb faa'iido iyo qayb khasaare ah, tiknoolojiyadanina qaybo faa'iido wa ay leedahay. haddaba adiga dunidani metaverse maxaad kala socotaa? maxaadse u sii diyaarsatay? ama waxaad ka mid noqon doontaa dadka gebi ahaanba tiknoolojiyadani aanan isticmaali doonin, inkastoo dad noocaasiba aysan jiri doonin? qur'aanka kariimka waxa uu alle uu ku leeyahay dadka xisaabtoodii ayaa soo dhowaatay, iyaguna mashquul iyo hilmaam ayay ku dhex jiraan. aayad weliba oo xagga alle uga timaada dadka ee loo sheego waxa ay dhegaystaan ama ay maqlaan iyaga oo baashaalka isaga sii dhex jira. ugu dambayn, muuqaalkani isboonsoorkiisu waxaa leh maktabadda elektroniga ee San Felix. maktabadani sida dad badan cabasho ahaanay u soo gudbiyeen waa in aysan haysan kaarka bangiga. maktabaduse koolkani aad ayay ugu fududaysay asxaabta ku dhiban kaarka bangiga. nambaradani shaashadda kaaga muuqda haddii aad isticmaasho EVC ama Z midkood ayaa ku diraysaa $3 ee khidmadda maktabadda, kadibna si toos ah haddii magacaadii EVC-ga ku qoran maktabadda aad iska diiwaangeliso sida linkyada descriptionka hoose yaala, maamulka maktabadda saacada gudahoodii ayay kuu furi doonaan adiga oo wax kaar bangi ah aanan isticmaalin.